الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، مناسبة عاشوراء بشي محرم إنو جوغنو أين وحوغي كوب كوبان كده دونا هدي الله يرادو. طبعاً سلسلة دي وصايات في القرآن هاي إنو كتشرني دبان أقول لابان دونا إن شاء الله تعالى هدي عمري دي نولوشا أي بقية كتشرتو إلهينا سبحانه وتعالى إنو قدره. ما أنت وحان شوغنا مانكي السقالات بشا محرم، بشا المحرم ومناسبات خير بدن يوم عرفة النصوص ونقار كنا واسوحة شيئا عيد يوم الحج الأكبر مع المها سنة كان أقفض لبنا يتوكي ذي الحجة وهرية أقفض لبنانا وين صومرنا كذب لبا تنبري وأيام أكل وشربنا ونسى شاي نصوق عذنا بيش المحرم هذه صوقة شيء وحاوان أكسن إن صونك اللبضيه عبادة الصونك بدينت هذا أدب أوفي عنده. نبي قالنا وحو كنت المعنى صلى الله عليه وسلم رمى بشا رمضان مركا لغر ريابو وواجب للسومة لغر ريابو بل سنة الله صومه بشا نعوف فضي بدن بلها السنة طبعا وصوهر وكوية طبعا. نبي قل بشا وقب بدن يسون سنة وصومة يتري شعبان بيهيد هدنا وحو إلي يري بشا وقف فضي بدن يسون سنة الله صومه وبشا محرم بشا نكتر نعيه انتي تكتاي إلى رماد كذا أنت صوص عطه إلى الله بعتميه ذا بريء لمن إنسان كله بريء يسون في عنوي فضل بدن بير هذا أجر بدن بالجه ليا نبينا عليه الصلاة والسلام إنه قبوري ونقدي رجليه مركز صان كأنه بدنه طبعاً ككله إنه عن دونايو أيام أكل وشرب بدن باشره عدي أوده كاري كرتاي إن إنسان كبدي صالح هوا maalmaha gaar loo magacaabay marka laga reebo kuwa kale fadligii soonka ee guud ee sunanka ay leeyihiin. Sigaara maanta iyo berri soonkoodu si gaar u sunno u yahay, berrina si gaar ay fadli gaara u sii leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinka tobnaad buu soomi jiray, ummaddana markii hore waajib baa lagaga dhigay maalinka tobnaad bishan in la soomo. Markii bisha ramadaan ilaahay waajibiyey ba maalintan waajibkeedii laga daayay oo ay sunno noqotay qofkii raba inuu soomo. Sunno weliba aad u fadli badan oo nabigan uu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam sanadkii tagay maalintan maalinteedii 12kii bilood ee u dhaxaysay in dembiga lagu dhaafayo dembi badan oo inuu galay oo eray leh oo wax falo laadin laga sameeyay leh oo niyooyin iyo qasad xun iyo ku talagalo xun oo sameeyay leh كوان أغنى هي كوان نغين كوان حسوسان هي كوان حسوسنين با ديوان إلهي وحبها المامين باكرة دم بدافك الرحمة إلهي مركة اعتمادنا كان حسوسنين دي مدان حسوسنين با مكالا سارت ذنوب تيرير كاوالا غدافا كوان حق إلهي أنا إن لغدافا وادعي كرتا دم بغا مددا دير أن لغدافين اتقالي شرتي مالين كلي أو لغدافا ياي مناسبة يا فرصة لا ضيع معها إن لا ضيع أي مهبونا ما أنت أي نصون نبي كسر أنت صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم من حديث أبي قتادة نبي عليه الصلاة والسلام وحال لوجه اليهود نوي صونتا مركي دمبي وأبي دمر آخر كان نبي عليه الصلاة والسلام حوش إعلان شري أهل الكتاب خلاف قوضه مركزه حوير هذا عن صنعك الدمبي إلهي نورو لغو قارسيو سقال كان وان سوميا مدعين النبي قاري صلى الله عليه وآله وسلم وحلق وصالها هدع محرم هيد مدل باب القياستي كذب جريدي جشي سيباتي صلى الله عليه وآله وسلم لكن نغا وحينا باري وإن وقتك دردارنا عد إلهي قارسيو سندك صوص عدية وحي كدام بأيبا إنه سقال كان سومان مرة بشي محرم يقولنا كم تاي
sigaarana nabigu farta uu fiiqay oo yidhi haddaan noolaada waa soomi doonaa, innaguna aynu nolol ku soo gaarnay inaynu soonaa loo baahan yahay. Ma dhihi karo ajirka intaa iyo intaa oo gaar ay leedahayo nabigu kuma darin sal allahu calayhi wasalam, mana iska mala awaali karno. Laakiin bishii muxaramna ka mid bay tahay, si gaarana nabigu waan soomi doonaa buu u yidhiyo inay wax gaara leedahay baa laga garan, sida uu yahay bay aynaan garan. Kolaba waa ajir iyo hawaabun, ajirka iyo hawaabkana si kastaba inaan ku raadinay u baahan tahay. Maalinka tobnaadna sanad tegay baa lagu dhaafayaa, saa darteed bisha guunda aynu ku dadaalla soonka, berina si gaara aynu ugu sii dadaallo. Qofkii maanta ku darayna insha allahu ajirin buu ka helayaa dheeraada. Sababta loo soomayay ee loo xusayay axaadiista nabigeenu waxay sheegtay sal allahu calayh waalihi wasalam, oo caayishi iyo abuu muuse iyo dad badan laga wariyey oo bukhaari iyo muslimba ku yaal, in ay tahay maalinkii ilaahay nabi muusena badbaadiyey fircawn iyo ciidankiisiina halaagay. Nabi muuse iyo ummaddii reer bani israa'iil ee rumaysay, ee la dulmiyey, ee wiilasha laga gowracay, ee la addoonsaday, ee loo diiday xataa nolol adduunyay noolaadaan loo diiday, ee sidaa loo cayrsanayay, eenay iska tagaan ay waddanka ka qaxaan xataa loo diiday. Aanu idinka tagnoon idinka qaxnana waa loo diiday, aanu noolaannana waa loo diiday, diinna waa loo diiday, duunyana waa loo diiday. iyo ninkii fircawn ahaa ee xoog iyo muruqa sheegtay ee yidhi ana rabbukum alaclaa, iyagana awoodda u sheegtay ee yidhi markii ay ka baxeen wuxuu ku dooday wa innaa la jamiicun xaadiruun, dad fira badan oo xoog badan leh oo digtoon baana, xoog iyo awood buu u sheegtay, yaridiina uu kaga soo adkaadayo xataa inta ay tabar leeyihiin amaad iska celisaanba kumaynan hawoon. saa darteed markay arkeen aan iska dhicinna maynan dhihine innaa la mudrakuun bay yidhaha, waana la soo gaaray. dad inay waa dadku haddii muddo badan lasoo cadaabo, muddo badan dusha laga saaraado, dulaysigay marka dambe aqbalaan. ilaahay baa maalinka muuse iyo qowmkiisii badbaadiyey mu'miniinta ahaa ee madluumiinta ahaa, fircawn iyo dadkii daalimiinta ana halaagay. soonka maalintani wuxuu xasuus u yahay labada qolaba, ninka wax dulminaya, dadku xad gudbaya, xoog iyo awood u sheeganaya, dhaf iyo maal iyo cerd iyo diinba ka dulminayay, ilaahay daalimiinta saas u galaa. nabigeena calayhi salaam waa kiina yidhi inna allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit, ninka daalimkii dadka dulmiya ee ku xadgudba ee tacadiga sameeya muddaan la sugaa, laakiin markii loo gacan qaado fursad jaanis lagu sii daayo oo dambe lama siiyo. markala nabigeen calayhi salaam wuxuu yidhi dembi ka mudan in ilaahay adduunyada cuquubadiisa ku soo dedejiyo isagoo aakharana dembigii uu yaalla lagu cadaabi lahaa ma jiro. dembi ka mudan cadaab adduunyada lasoo dedejiyo cuquubadiisa dulmiga iyo ku xadgudubka dadka iyo ummadda lagu xadgudbo. dunida intaad joogteen imisaa taqaynaan kuwa dad dulmiyey oo maalin awood iyo xoog isbiday markii dambena dhulka lagu jiiday, ama qowm iyo umam ha noqdaan, ama shaqsi iyo xukun nin haystay ha noqdo, ama qolo qoys iyo qabiil ku faantay ha noqotee, in badan baynu goobjoog ka soo ahayn, in ka badanna taariikhdeennu ka akhrinay. intay dunidu jirtana saasay ahaan, waxay cashir u tahay inta wax dulmida, inta xoog isbida, inta xoolo isbida, inta qabiil iyo dad ku xeeran iyo ciidan isbida, inta ummadaha dulmidaay, saasaa taariikhdu soo ahaan jirtay. sidaa unbaana kuu dambayn doonta, dulmigu ma waaro. waxay kaloy u tahay fariin dadka la dulmiyey, marun buu ilaahay idin gargaari doonaa, guushuna marba iman doontaa, la-aan sugana ka walow bacda xiinin waay, waa ku gargaarayaa muddaba ha ka soo wareegtee. shucuub badan oo dulmisanaa oo la dulmiyey oo ilaahay isdulmiyey ka qaadayna waynu aragnay, in badanna taariikh baynu ka akhrinay inna saasay gaari doonaano ilaahay guul buu siin doonaa. macnaha waxay xambaarsan tahay caashura in la soomo, qisadiiyo taariikhdana la xasuusnaado, nolosha aadamaha kama dhammaato in madluumiin oo lagu tumanayo iyo in daalimiin oo xoog iyo awood isbido wax ku tumanaysa, nolosha taariikhda aadamuhu kama dhammaato. saa darteed waa macno mudan in mar waliba dib inta loo xasuustaay taariikhda dib loo akhriyo, inna ku waansanto
in ay u noqoto birsabirsiin iyo qalbi dejin ay u noqoto. Haddaydan adduunka laga yaabo adduunkii inaadan wada helin gargaarkii, laakiin umamka iyo shucuubtu gargaarkii iyo guushii iyo dulmiga in laga qaado in badan baa dunida ku heli doonta, rabbina uga gargaari doonaa. Intaa kadib sunanku way badan yihiin, khayrkii ajirka badanna bishoo dhan oo la soomaale, qur-aankii la aqrin jiray, tasbiixii la tibixsanayay, salaatuleylkii la tukan jiray, sadaqadii lala baxayay, sidoodii bay sunankii iyo sharcigii ajirka u leeyihiin. Wata taageennu waa yarya. Waqtigaan cibaado u haynaan ku bixinana inta aan awoodna wuu ka sii yarya. Inta sunanka iyo suganna ciiddaas ay ka badan tahay, haddaabaan waqtiga ugu badan aan heli karna bixinno, inta sunnada ee sugan baynaan kaba dhammaan karin. Haddaad maalintii soomanaato, waxaad haysana masaakiin ku sadaqaysato, habeenkiina salaatuleyl u taagnaato, markaad taagnida ku daashana qur-aan iyo tasbiix akhrido, waqtigee kuuba soo harayba? Waqtigee baad haysaa? Hurdadaada haddaad yarayso, dikri iyo cibaado aad ku soo jeeddo sugan oo sallaa taalla. Laakiin nin shaydaan la yidhaahdo baan sidaa ay tahay dadka ka fool qaadaynin, cagta kama qadajiyo, saacadna ma faaruqo, iyadoo sunnadii aan gaari la'nah, intii sugnayd aan samayn la'nah, xataa 90% aynan gaari karin, buu bidac qoorta noo gelinayaa. Naftaa loo imanayaa, bidac baa la jeclaysiinayaa, waxaan sal iyo raad toona lahayn buu leeyahay, kanaad ajir ka helaysaa iyo kan samee. Waqti baad gelinaysaa, dadaal baad gelinaysaa, waxaa laga yaabaa maal inaad geliso. Wax wanaagsan oo suganood gelin lahayd baa buuxa, laakiin waxaan sugnayn buu qoorta kuu geliyay. Shaytaanku marka hore khayrka iyo cibaadada wuu kaa celiya. Markuu ku kari waaye inaad xiisaysanta oo qiiraysan tahay uu ku arkana, inuu milxun kugu leexiyo isku dayaa oo dariiqii saxda uu kaa leexiyo. Wax badan oo axaadiis oo beena oon sal iyo raad toona lahayn oo caashuuro maalinka tobnaad ka sheekeynaya fadli ay leeyihiin baa ciiddaa ka badan. Inta sugan wixii guud ee cibaadaadkii sugnaa marka laga soo tagaay, inta sugani waa soonkaas, wax kaloo sugan maanaan arag. Maalintaa in la sooma weeye, ha la qabaysto, ha la soo indhakuusho, dhar quruxas ha la soo qaato, siyaabo gaar ah ha la soo weysaysto, salaado gaar ah ha la tukado ay caashuuro leedahay, wax ka jira lama arko. Waa bidac, ajir ma laha, waa dembi, waa shuqul shaydaan weeye. Yaanan cibaado idin moodsiinin, yuusan khayr idin ka dhigin. Markii halkaa aan joogno waad arkay doontaan berri, dad baa dhiig iska keeni doona oo burarka isla dhici doona oo marada isku garaaci doona oo u ooyi doona Xuseen baa la dilay radiyallahu canhu ardaahu maalintii caashuura, baa dhiigga loo daadin doonaa. Xuseen radiyallahu canhu ardaahu waa la dilay, gacan ka gardaran baana dishay, shahiidnimaana Ilaahay uga rajaynaynaa. Laakiin hadday musiibo dhacdo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xuseen waxa aan ku sharfayno ee agtayada qiimo uu kaga leeyahay, dad badan oo muslima waqtiyo badan la dilaye, waa inuu ahaa nabiga awow ahaa sallallahu calayhi wa alihi wasalam. Nabiga oo rasuulkiina ah wuxuu ina baray, haddii qof laynaga dilo ama naga dhinto, hadday imtixaan iyo musiibo inagu dhacdo, inaan dhar la jeexjeexin, hoogayo bayaan la dhihin, ciidda aan la isku shubin, timo aan la xiirin, ayuu ina baray nabigu sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi dhaqankii jaahiliyadii carabtu ahaa darbu lkhuduudi wa shaqu ljuyuubi wadducaau bidacwa aljaahiliya. Haddii aynu Xuseen ka murugoonayno, hal wax baynu tari karnaa: Ilaahay jannadiisii inuu geeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan inuu siiyo, inaanu ducayno. Haddii been laga sheegana aynu difaacno dhana, waxa laga sheegaya been waay. Intaasaynu tari karnaa. Rabbi kariima buu aaday, ajashiisana rabbiga kariimka ee dunida maamula qadarkiisay ku dhacday. Ciddii ku samaysay dad xun oo daalimiin ay ahaayeen, Ilaahay baa xisaabtooda la xisaabtami doona. Aakhara markay isugu tagaanna, wixii ay dulmi ka galeen xaqiisa uga goyn doona, iyagiina tago oo dhinta. Inagu meelaynu ku gaarno haddaynu gacan uga aari lahayn maba taallaba. Laakiin weylkan iyo buuqan iyo oohintani waa tii nabigu inoo diiday sallallahu calayhi wasalam. Mid kalena laba kalena aan ku daree,
hadiiba ay tahay hebel baa la dilow fadli badnaa oo maalintii la dilaanu baroordiiq samaynaynaa xuseen aabihii baa ka fadli badnaa cali radi allahu canhu waardaa isagana waa la dilay maalintii maxaa loo baroordiiqi waayey haddaanay ohinta orgeed ka weyn ahayn haddaan wax kale meesha ku jirin xuseen iyo aabihii cali ibni abi aalib yaa fadli badnaa cali baa ka fadli badnaa isuma dhowa laba isbarbar dhigana maaha cali ma iska dhintay maya waa la dilay gacan ka gardaran baa dishay gacan ka gardaran baa isagoo salaad u soo baxay dishay isagii mawda baaldegnay maya cuhmaan ibni cafaan gacan ka gardaran oo xaqdarra a dishay cuhmaan baa cali iyo xuseen iyo aabihii caliba cuhmaan baa ka fadli badnaa ma loo baroordiiqay maya cumar baa saddexdoodaba ka fadli badnaa isagoo weliba salaad tukinaya subaxoo ku jira baa toorayn la geliyoo la dilay away hadday arrintu tahay qof khayr badan baa maalin la dilay away oohintii ma loo baroordiiqaa maya intaba yaa dhintay oo ka wada fadli badnaa rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam ma dabaaldeg iyo xus baa loo sameeyaa maalinku dhintay iyo xasuus maya oohinta orgee ka weyn waxani wax kale weeye diin maaha taa nabi maxamed oo dhintay aan loo samayn hadday dil tahayna cumar iyo cuhmaan iyo cali radia allahu canhum jamiican oo la dilay dulmi iyo xaqdarro lagu dilay gacan ka gardaranii dishay aan loo samaynin xuseen keliya ha loo sameeyo inayna diinta ahayn waad garateen diintu waxay ahayd latmu lkhunhaa can latmi lkhuduudi wa shaqi ljuyuubi waaddacwati bidacwa aljaahili hoogay oo baay iyo maryo la jeexjeexo iyo u laysla dhaco timo la xiiro ciid laysku shubo dhar la jeexjeexo nabigeennu waa disan dhaqan jaahiliye weeye dhaqan islaam maaha qofkii dhintayna allah u naxariisto intaa weeye waxa la dhihi karo intuu ka tegayna sabir iyo iimaan allaha ka siiyo khayrna allah ugu bedelo ama wax ka khayrba allah ugu bedelo saa darteed bidaca ummadda lagu soo daray bay ka mid tahay dhinaca kale in markay khalad samayso in baa khalad khalad ku saxda weligeed umamka in baa khalad khalad ku saxda taariikhda muslimiintu markay shiicadu ku xadgudbeen cali oo waan jecellahay yidhaahdeen qolyo nawaasib la yidhaahdo oo cali lacnadii baa kusoo soo baxay oo cali niciisa ilaahay ku caabudaya oo maalinta xuseen ay kalaga murugaysan yahay dhilkiisii iyagu farxad iyo damaashaad samaynaya oo nawaasib taariikha la baxay kuwaasina hadday ku jiitaan iyadana musiibiya dhib kale waa sida muslimiintii markii la yidhi ilaahay qadarkiisii qolo diida waxba ma qadarin yidhaahdeen ay u yimaadeen qolada qaladkii baanu saxaynaayo dadku khiyaarba ma leh intaad socoteed hadlayso dhagax meel kore laga soo tuuray baa isku mid tihiin yidhaahda khalad khalad laguma saxo hadday nimankaasi bidcadii iyo jaahiliye camalkee la yimaadeen aniguna waxaan ku saxayaa inaan farxa maaha sunnadu yowmu caashuuraa la soomaa waa mas'alo gaara xuseen baa la dulmiyoo la dilayna waa musiibo muslimiinta qabsatay sidii masaa'ibka loola dhaqmi jiray bay leedahay yowmu caashuuraa oo gaarkeeda oon ku salaysnayn xuseen baa la dilayo lama dilin ee nabi muuse iyo mu'miniin ba ilaahay badbaadiyey fircawn iyo daalimiinna ilaahay waa halaagayna cibaadadeedii iyo sunnadeedii nabiga jideeyey alayhi salaatu wasalam beri waa sabti waxaa jiray baa la yidhaahdaa xadiid cabdillaahi ibnu busrin laga wariyo oo oranaya sabtidayaan la soomin waxaan ilaahay farad idinkaga dhigay maahane xadiidkaasi haddii lagaba dhigo inuu asaxay a'imadii hore waxay u badan yihiin xadiidku inuuna sugnayn sida imaamu maalik oo kale marka la weydiiyey waa been buu yidhi xadiid maaha imaamu lawsaaci marka la weydiiyeyna balaayadan yaa dadka kusii dhexdaayay uuhi waaban ka qarinayno inaan la ogaanin baan ka hadshaqaynayne saan u qarinayneen baa isagoo dadka dhex mulaaqayo dhex ordaya aragnay a'imadii hore waxay u badan yihiin xadiidkaasi xadiid sugan oo jira inuusan ahayn haddii laga soo qaado inuu sugan yahay say culimmada qaar yidhaahdeenna kama duwa qaar baa waxay yidhaah qabaan sida abuu daawuud iyo dad lamid ah inuu mansuukh yahay waayo waa hal xadiid oo keliya wuxuu ka hor imanayaa tobannaan xadiid oo wada sugan oo wada asaxay buu ka hor imanayaa nabigeena sal alla slam wuxuu leeyahay sawm waxaa ugu fadli badan sawmu nabiyullaahi daawuud maalin la soomo maalinna la afuro haddaad maalin dhaaf soonto
usbuucan sabtida haddayna noqonin oo jimci iyo axad noqoto, usbuuca soo socda khamiis iyo sabti bay noqon. Waa soonka ugu fadli badan, laa shaka inuu ka hor imanayo. Wuxuu nabigeenu ina baray saddexda maalmood ee ayaamulbiidka la yidhaahdo, 13, 14, 15 bil walba inaan ka soonno. Hadday bilaha qaarkood gara marto, shaki ma laha bilaha qaarkood sabti bay ku aadi. Wuxuu nabigeenu ina baray 6 Shawwaal in la soomo, ay isdaahirka xadiidkuna markay ramadaanka ciiddu kaa dhammaataba inaad raacisaa fadli badan. Uma atbacahu raaci, raacintu waxay kaamil tahay markastoy u dhowdahay. 6 maalmood haddii Shawwaal la soomaayay aad bay u dhici kartaa marar badan, way ku soo aadi maalin sabti inuu soo galo. Maalinka Jumcada waxaa la yidhi keligii ha soomina, ama maalin ka horeysa oo khamiis noqonaysa ku dara, ama maalinka ka dambeysa oo noqonaysa sabti ku dara. Xadiidta iyo kuwo kaloo fara badan buu ka hor imanayaa xadiidku. Saaday culimmadii tiri wax jira ma ahana, waxay yidhaahdeen kan in la qaato iyo xadiidta fara badan in la qaataay, kan hadduu jiro xadiid oo dhan kaba hor yimaadeen. Saa darteed wax jira mehna dhaafiya, iyo waa mansuukh, waa la nasakhay sida Abu Daawud fi Sunanihi uu ku leeyahay. Labadaasay u qaybsanayeen culimmadii hore intooda badan. Haddii la yidhaahdo wuu asaxay, kama badna xadiidkani axaadiidta Jumcada ku soo aroortay keligeed in la soomo, isaga iyo Jumcada in la wada soomi karana si gaar ah u sheegtay. Haddaba Jumcadii in lala soomi karaa haddii la gartay, waxay culimmadii intii sugnaansho tiri u bateen keligii in la soomaa la diidan yahay, oo weliba qofkan caado aynan u ahaan jirin. Laba qof midna dhib ma laha, qofkii Jumca ku darayna dhib ma laha, qofkii caado u ahayd oo maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray dhib ma laha, qofkii maalmaha 3 ayaamulbiid soomi jiray kaga aada dhib ma laha, qofkii 6 Shawwaal kaga aada dhib ma laha, qofkii soomu soomi jiray oo caashuura iyo carafiya kaga aadana dhib ma laha. Saa darteed nihaa'iyan lamaba soomi karo. Sheekh Maxamed Naasir Diin Albaani raxmahullahu tacaala cilla cuskan karo ugu horreysay lama arag. Nihaa'iyan sinaba looma soomi karada sheekha cid ugu horreysa oo la cuskan kara intaan aragneen raadineen baadhne ma jirto. Aathaarta dhowr laga soo wariyay waa inaan sugnayn, iyo in cagsigeeda iyo khilaafkeed iyaga laftooda ay ka sugan tahay waa. Saa darteed taariikhda muslimiinta inta ahayd sunankii saa u sugnaaye lagu camal fali jiray, xadiid fardi aana loogama tago sugnaantiisa la isku haysto, macnihiisana fasir geli kara. Haddiiba la yidhaahdo xadiidtii wuu asaxayna, in la jamciyaa ka horeysa in midba xoog badan la yidhaahdo. In la jamciyana waa in kan lagu xambaaray keligii qofkan caado u lahayn buu khusaynayaa. Markaa kadib khusayntu ma taxriim baa mise waa karaahiya? Qowlka jamaahiirtu badan tahay karaahiya way xaaraan ma gaaro. Sadar dadku ha soomaan, cibaadada fadliga iyo ajirka badan ee sanad loogu dhaafayo yaan la tashwiishinin, khalkhal iyo wareer iyo buuqna yaan laga gelinin. Wax sugnaanshihiisi iyo quwada dalaaladiisi iyo macnihiisuba inahaas aanay ka badnayn. Akhiiran masalada ugu dambaysaay maanta oo kale waxaa aada loo soo qaadaa maalinka caashuura iyo dadka iyo reerka iyo caruurta, ha loo waasiciyo masalada la yidhaahdo. Masaladaasi xadiidkeedu muran badan baa ka jira, mid waa la isku raacsan yahay in xadiidkaasi marka la qayb qaybiyo mid gaar u sugan uusan jirino duruqda ku yimid oo dhan ay daciifta, midna ma fiicna inay shaki la geliyo xadda mawduuca ma gaarsiisana xadiidka marka la isu geeyo, oo sida Ibn al-Jawziya ay yidhaahdeen khalad weeye, sax maaha. Marka la isu kabkabaayo xasan ma gaarayaa sida Bayhaqi iyo Ibn al-Qattan Ibn Xajar iyo ay qabaan, mise ma gaarayo? Halkaa weeye dooda iyo muranku waxay ka taagan tahay. Haddii la yidhaahdo ma gaarayo waasicinta guud qofkii awoodaayey, dee qur-aanku waa inaa faray liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llah. Cumuumka aayadda qofkii ku camal falaya ee maalin reerkiisa cunno badan siinaya dhib ma laha, laakiin maalintan gaar ahaan masaladu marka dambe waxay u guurtaa xadiidka daciifka ah. Dacfigiisuna uusan aad u badnayn. Fadaa'ilul acmaal ma loogu camal fari karaa khilaafkii jamhuurta fuqahadu ay baneeyeen, lidaalika mutaakhiriinta madaahibta afartayhi sunankay ku daraan iyagoo ku salaynaya minbaab fadaa'ilul acmaal daciif waa loogu camal fari karaa ku salaynaya. Afarta madhab mutaakhiriintoodu ma bayna xanafiyatin wa maalikiyatin wa shaaficiyatin wa xanaabilatin way isku raacsan yihiin mutaakhiriintoodu inay mustaxabaadka ku daraan. Hadugu haddii aad tiraahdo mustaxabaadka ka mid maaha fadaa'ilul acmaal daciif loogu camal fari maayo, waa khilaaf qariiba oo ijtihaadkiisu uu maqbuul yahay
meel fog inay kula gaadho dadka waxbaha ku fogaanin ilaahay camalka cibaadadka allah inaga aqbalo khayrkana allah inaa waafajiyo soonka bishana allah inoo sahlo اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شرور أنفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر اللهم أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي